دوبلي iyo deegaanada ku xeeran waxa ay heleen matalaad dab ah oo muuqata xilliban xasan yare ayaa halkaas ku qaatay toddobaad shaqo waxaana uu ka hirgeliyay mashruuc horumarineed biyaha waa baahida ugu weyn ee dadka iyo dunyada dobley ayaa soo martay marxalada kala duwan oo aad u adag biyo la'aanta ayaa sababi jirtay in dadka iyo dunyaduba ay leedaan ama ugu yaraan dadka ay soo ritaan xanuuno laakiin baahidaasi hadda meesha waa ay ka baxday kadib markii xilliban xasan yare uu halkaasii ka fuliyay mashruuc dadku ay ku helayaan biyo nadiif ah كان عيب بدل عفوها ولا أنا أنا ولا تشنيه قدام بها الدق بدأ عيب بدل اللو قبي تلمانتينا عفو كان ماشان إن حافظ الدو ذاك الدق بدل دول عيال كان بيوت كلا قط ولا ماسترن وتتك يحولها بكعبيان قيل يعرق الله ودرك ولا هجاجي صار لك سودا ماسترن هاي مطر كسودا ماسترن هاي بيس معين ولا تجاوي أولي هدي كعبيان أو أركيسان قيل أرجيبا يدتك وأركيسان يجوان إلى ما أنت حرق جرو وحرجان يا بدام هنتاء لذين اهتهاي إلى إلى ستان وإلى كل لذوبين وحبر شدة وحاي قيبك تهاي نلاش آدنها وحبر شدة وباهي أس آسيا وأباهي هاي قف كستينو هلو سيو نلاش يسا وجوجل جارو صراحة إن ما أنت قبتك وهذا حرقتك جلسي جهاسة تولد وتجر iyadoo insha Allah dula kara noqdo islaamanta aanu wasiirka la socdaan ay xadiga doono iyadana gudoomiyaha dawladaba gudoomiyaha dawladda dhobleyba aan face kala wad iskuulka oo shan fasal ah oo macnaheedu yahay iskuulka ku noqonaya dus hoose dhexe iyo noqonaya dula kara noqdo aan halkaas markuu guul dhobley iyo tuulooyinka ku xiran waxa ay nasiib u yeesheen in xilliban xasan yare oo ka hirgeliyo ugu yaraan afar mashruuc oo dhagax dhig iyo xarig jar isugu jira dugsi hoose dhexe ilaa sare waxa ay sare u qaaday rajada dadka deegaanka oo u baahnaa inay helaan goobo waxbarasho oo jahliga ay uga baxaan anagu waan soo indhaindhaynay magaalada baahiyaha ka jira xagga caafimaadka waan soo aragnay ceelka waan soo aragnay suuqa xoolaha waan soo aragnay haddana waxaan taaganahay xagga waxbarashada waxaan idin ballan qaadaynaa duula karaa noqdo wixii hore loo gaabiyay waa laga gaabiyey hadda dugsi sare hoose dhexe maanta la dhigay jeneerada imaanaya dhisme hore laga bilaabayaa intaasoo dhan baan waxaan rabnaa hadduu ilaahay naftu nagu simo oo mashaariicahaasa qaarna hadda ladiin bilaabay oo yaallaanba maanta la dhigayo qaarna la qodayo babl ay taagan yihiin qaarna ay qoran yihiin waddada ay ku soo jiraan dhammaan insha allahu inaa sanadkan ay dhammaadaan oo indhihiina ku aragtaa dhismaha wadooyinka waxa ay qayb ka yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee aasaasiga muhiimkana u ah horumarka iyo kobaca dhaqaalaha dalkeena xilliban xasan yare ayaa qayb ka noqday mashruuca dhismaha wadada laamiga ee dobley oo dadka halkaasi ku nool ay soo dhaweeyeen waxaan rabaa saa la socotaanba isku tashbi kala dhisayo ama waxaa lagu deeqaa shidaal ama waxaa lagu deeqaa buustada oo waxaa lagu deeqaa daamurka ama laamiga bustooyinkooda waxaan rabaa anaa hore oo qayb qaatay oo lacag 13 kun oo dollar ugu daray inaan maantana maadaama gabagabo wadada ay marayso si isku tashigaasi uu u hirgalo meesha aan taagannahay buustadii laamiga ah waxay joogtaa ku dhawaad ilaa keenisteeda $300 $300 macala keenisteeda marka isku daro si ay ii sheegeen guddiga wadada dhisaya iyo kambaniga dhisaya waxaan rabaa si loo fududeeyo hawsha inaan aniga wax aan u bilaabo kale haddii la karaa noqdo si dal iyo dibadba wadaas loo maro boorkaas ayuu ku qoran yihiin kulli waa la soo sawiri doonaa akownada iyo lambarada guddiga lagala soo xiriiraya wadada dhisaya ayaana soo bandhigi doonaa whatsapp groupna way leeyihiin idaacadahana waa laga sii deyn doonaa waxaan rabaa inaan ku deeqo oo aan islamaanta ku wareejiyo haddii la karaa noqdo 10 fuuste ugu horreysay ee laami ah inaan ku wareejiyo haddii la karaa noqdo meelaha mashaariicdan xilibaanku uu ka fuliyey waxaa ka mid ah degmada dobley ee gobolka jubbada hoose deegaanada hoos yimaada ee kala ah tuulo barwaaqo diif iyo wadajir ilaa iyo saaka waxaan ku jirnaa mashaariic furis iyo dhagax dhigis waa iskuulkii saddexaad
وهذا عندنا حد يجينا مركا على قفا يجيستو وديان كا تولا برواق وماش هذا نجوجنا وان كرمنا سكول وصل لحصارين لقدر صادولا هذا حصاد عارين ديف حصاد عارين وزجير كم وكيس الدحات سكول كهل كان تاجنا هاي حول الحياة لبده تولا أول كلي هذا تولا برواقي وزجير هنو طلق لي شن بقوله أرضين كبلان سكول كأنه كفاية يسوس صادرت دول كان ودول روح بدن أو كهبان سكول كأنه لقدر صه حويان ديجان جوني إدت جوني وشاين كرم مجران سكول كاس وعندسينا وزارة حبرشة أنا مسؤول كا هل بانك أيا بلن قادي إن مدو سنة لابد ما يستري دونه مشاريع دن يكوى كله أو بدن سكول كان حلوان حسن وقت دير ينوقات إلهي سبحانه وتعالى مركي الدنباء أو شاسي وانوق قليي مركي سكول كادا والا دسي معلمين تين إن شاء الله والا كينيا والا قلبيني سكول كان وحاربنا سكول كان إنه كفا يستانداد كديان كاردن دقا لما كليا ماها وحان الله يحب بليو وحا هي ستان دحل وحا هي ستان هنتي وحا هي ستان سكول آدو قرح بضان مقالدنا نكون ميري دونا آدي آدو أمها ستين زكريا أحمد موسى تي في قشب الله انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر او حواري سويه 20 ميجا بايت بير سكند اين لا سودان رسيفر اي كو جيران ان كبدن 4000 او كانال 100 دقيقه او اه كو هذا البلاشه